farmaajo iyo uhuru kenyata ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray heshiis taariikhi ah marka loo fiiriyo xaaladda bilooyinkii u dambeeyay ee xiriirka labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya qodob dhowr ah ayaa lagu heshiiyay Soomaaliyana marka la ay fagaaraha ka sheegtay in kiiska maxkamadda adduunka hor yaalla ay tahay arrin gaar ah that we now have direct flights once again from Mogadishu to Nairobi assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa dalka Kenya ayaa maanta kulan oo heshiis kula gaaray wuxuu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta kulanka labada dhinac kadib ayay madaxdu waxay qabteen shirka jaraa'id ee heshiiska lagu shaaciyay Uhuru Kenyatta oo ku hormaray hadalka ayaa mahadcelin iyo soo dhaweyn wufdiga madaxweynaha Soomaaliya kadib wuxuu sheegay in ay ka wada hadleen xiriirka labada dal wuxuuna yiri Uhuru we have come to an understanding that there can be no greater relationship that between than that waxaan isugu imaanay inaan fahanno inaysan jirin xiriir ka wanaagsan midka deriska dhexmara unfortunately over the last couple of months you know we have had certain issues that have strained our relationship but today nasib we believe la soo dhaafay waxa jiray xaalado muddigeliye xiriirkeena balse maanta waxaan ku heshiinay walaalkay inaan caadi ku celinno xiriirkeena bring sensibility back to our relationship labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya oo isgarab taagna ayaa kan Kenya wuxuu adeegsaday luqadda ugu jilcan ee dhanka diblomaasiyadda xiriirka labada dowladood sida la rumaysan yahay wuxuuna Kenyatta soo qaaday qaar ka mid ah qodobada oo sida gaarka ah madaxweyne farmaajo heshiiska ula galay our brothers and sisters from Somalia will be able to obtain their visas at the airport when they arrive raga iyo dumarka walaalena ee Soomaaliya ka imanaya waxay awoodi doonaan in ay visa madax ugalka Kenya ka helaan garoonka diyaaradaha waxaan rabnaa inaan dhiirigelino isu socodka iyo ganacsiga taasi ayaana muhiim ino ah caqabado kale uma rabno iskaashigaasi mid laba waxaan isla soo hadal qaadnay mawduuca ku saabsan duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi oo hadda ah kuwa soo mara wajeer waxaan ku heshiinay in muddo toddobaad ah gudahood la dhameeyo oo aan dib ugu celinno duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi in ay toos noqdaan madaxweynaha Kenya hadalkiisa intaasii kuma uusan ekeyn ee madaxweyne farmaajo ayuu kaftan u raaciyay So with those few remarks my brother once again thank you for accepting our invitation we're happy to have you we hope you will be a much more regular visitor I look forward to seeing you in Mogadishu soon marka la yaan kaaga mahadcelinaya inaad aqbashay azumaadeena I am sure waan ku faraxsanahay inaad nala joogto waxaan rajaynayaa inaad marar badan nagu soo laaban doonto oo aad na soo booqan doontid waxaana eegaya inaan mar dhow kugu imaado Muqdisho sida ugu mudan Kenyatta intaas oo dhan waxa uu ku sheegay inuu ku hanweyn yahay in labada dal xal isu helaan oo ay ka wada shaqeeyaan wanaagga wuxuuna soo dhaweeyay madaxweyne farmaajo si uu hadalkiisa u jeediyo Thank you Good evening Thank you my brother for your warm welcome and hospitality according to me and my delegation I always enjoy to be here and I have to also admit that honestly you are a very humble man madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuu ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay thank you for that I really appreciate also I wanted to thank you Mr. President and the government your government and the people of Kenya for your contribution in the peace and security in Somalia of course Kenya sidoo kale madaxweynuhu ka mahadceliyay kaalinta Kenya ee sugitaanka amniga Soomaaliya sidoo kale wuxuu Kenya uga mahadceliyay madaxweyne farmaajo inay marti geliyeen kumanaan qoys Soomaaliya kuwaas oo ku nool their sacrifice will not go in vain Kenya and Somalia definitely has developed Kenya iyo Soomaaliya waxay sameeyeen ayuu yiri soo dhawaansho dhanka xiriirka taas oo salkiisu yahay isqadarin sida aad sheegtay waxaan ka doonay ayuu yiri arrimo dhowr ah way ka mid yihiin in aan dib u soo celinno duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi iyo in aan joojinno in la soo marsiiyo wajeer the direct flights from Muqdisho directly to Nairobi and to stop the wajeer stopover we really appreciate
Also, we agree that waxaan kale waan ku heshiinay, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo, in garoonka diyaaradaha ee Nairobi lagu siiyo dalgugalka dalkaasi dadkeena, gaar ahaan saraakiisha dowladda. We have a lot of things in common, for sure. We have a lot of things in common, our people to people, government to government. Waxyaabo badan ayaan wadaagnaa, sida xaqiiqada ah, dadkeena, dowladaheena, waayo waxaan leenahay ganacsiyo labada dal faa'iido u leh. People basically take it our differences rather than our common interest. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa intaas ka dib wuxuu ka dhawaajiyay hadal laga dhowrsugay oo ku aadana waxa laga yeelay kiiska badda kadib heshiiska nabada dowladood wuxuuna yiri, and that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in kiiska hor yaalla ICJ uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiriirka labada dowladood, iyo inaan idin xaqiijiyo inaynu ka faa'iidaysano xiriirkeena dowlad ka dowlad. Heshiiska labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa wuxuu imaanayaa kadib saddex maalmood oo shirar xiriir ah ay madaxdu yeelanayeen, sida Uhuru Kenyatta uu sheegay. Madaxweyne Farmaajo safarkiisa Kenya waxaa ku helinaya mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirada dawladda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada. Madaxweynaha Kenya ayaana hoyga oo Nairobi ka degay madaxweyne Farmaajo ugu tagay maanta.